lain wawahadu kena ugarae lain abu garta rer gura jia gabar simat dhani wawahadu kena ugarae lain abu garta yad qadah lai ya guduni yohan gol wawahadu kena ugarae lain abu garta dal gudu kusoo dhawaada barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horeeyey ee barnaamijyo taxana oo haddii aan la yidhaahdo dhowrka toddobaad ee soo socda aa idinkala socon doontaan telefishinka universal. barnaamijyadanina waxaa idinka imanayaan deegaamada koonfurta kaga beegan magaalada hargeysa. waxaannu maanta joognaa deegaanka xadhig xadhig oo koonfurta bari kaga aadan magaalada hargeysa. geelan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay geelal fara badan oo uu iska leeyahay ninka la yidhaahdo mustafe cali deeq. geela halkan joogaana waxa weeye intii irmaanayd. waxaa lanoo sheegay geelashii kale inay ku maqan yihiin hawdkaa sare. barnaamijyadan waxaa marti noogu noqon doona ama aan idhaahda xidig ka noqon doona muna jaamac oo iyadu ah gabadh ka shaqaysa xayeysiinta dharka oo caalamiya. muni waxa ay ku dhalatay waddanka sacuudi arabiya iyadoo bil keliya jirta ayaa waxa ay timid magaalada london iyadoo la socota qoyskooda. waa 28 jir. ka sokow shaqadeeda xayeysiinta dharka waxa ay ka shaqaysaa oo ay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadamaha iyo gargaarka aadminimada. waxaa kaloo isaguna barnaamijkan ka qayb qaadanaya oo xidiga labaada cabdilaahi qaasin oo ah nin injineera. cabdilaahina waxa uu ku dhashay magaalada kampala ee xarunta waddanka uganda. labada howlada ay qabanayaan ama casharada ay qaadanayaanna way kala duwan yihiin. cabdilaahi waxaa la barayaa sida geela loo raaco, sida loo liso, iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha sida geela loo dhaqo, hadday noqoto suugaantiisa iyo waxyaabaha kale la halmaala. munina waxay u tegi doontaa qoys soomaaliya oo reer guuraaya oo ku dhaqan deegaanka qool caday oo isaguna ilaa 40 kilomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaalada hargeysa. waxaa munana la bari doonaa oo gabdhuhu ay barayaan sida adhiga loo raaco iyo sida loo liso iyo sida looga warhayo iyo howlaha kale ee qoyska ay ka qabtaan gabdhaha filkeeda ee iyagu ku nool nolosha reer miyiga. bal muna aan iskiin baro horta marka hore. muna calaykum asalaam. deegaankan oo kale weligaa hore muu aragtay? may maanta igu horeysaan alxamdulillah waa very beautiful. gartay dhulkan laakiin waxaan u malaynayaa iyo magaalada hargeysa waa markii labaad aad timaado sooma? waa markii labaad ee hargeysa imaado. halkan ee tegano maanta weligay maiman waa markaydiinu horeysa and insha allah wax baran baa soo baranaya. nolosha miyiga waad maqli jirtay sooma? waa run, waa maqli jiray, ayayaa iga sheekeyn jirtay sida caanaha loo liso iyo adhiga sida loo ilaaliyo, laakiin weligay ma sameynin. gartay maxaad filaysaa dhowrka maalmood ee soo socda reerkaynu la joogno? wax baran baa filaya, laakiin bambaraha iyo alaabaha yaryar ee dhulka guurguuranaya ayaa iska ilaalinaya. sida kale waxaa filaya inaan wax baran baran karo af soomaaligaagu, laakiin aad iyo aad buu fiican yahay. inkastoo sacuudigana aad ku dhalatay adigoo bil keliya jirana magaalada london aa usoo guurteen. haa, waa run. marka koranay hooy anigu oran jirtay dee afkiina iyo dhaqankiina waa muhiim, waa ina barataan insha allah. dee markan ku noqro ingiriiska af soomaaligeedu waa sii fiicnaanaysaa insha allah. waaye waxaan filayaa dhowrka maalmood ee soo socdana af soomaaligaagu inuu sii fiicnaan doono. aabi maxamed jaamac waa nin odaya oo inkastoo iminka uu degan yahay magaalada birmingham
ee waddanka Ingiriiska haddana aad iyo aad u yaqaana deegaankan iyo guud ahaanba dhaqanka Soomaalida abi dhinacnaba uma yaraysto isagana waa isbaran doontaan dhowrka maalmood ee soo socda abi waxa uu inooga warrami doonaa oo inta barnaamijyadan ay inoo socdaan uu inooga sheekayn doonaa waxyaabaha isbeddelka ee sannadahan dambe ku yimid dhaqankii reer guuraannimada ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd abi deegaankan aynu joogno ka bilow maxaa la yidhaa horta bismillaahi raxmaani raxiim dadka iyo intayna daawanaysaba waynu salaamaynaa halkan aynu iminka taagannahay horta waddadu waa waddadii salaxle ku socotay ee ilama iyo awaare tegaysay iyo hargeysay isku xidhiidhinaysay weeye halkan aynu iminka maraynay aynu taagannahayna waxa weeye waa jabka weyn ee uubaale ayaa la yidhaahdaa waana isha gob kale marka waa jabka uubaale oo waa uubaalaha weyn baa la yidhaa midna waataynu soo dhaafnay tani waa uubaala weyn marka waxa weeye biyahana waa arkaysaan biyahaasina dhul fog bay ka soo rogmadeen bari bay u socdaan galbeedna way ka yimaadeen marka waa dhul barwaaqo ahoo wanaagsan oo haddii roobku helo aad iyo aad u qurux badan weeyaan way ka muuqataa inuu yahay deegaan aad iyo aad markuu rooban yahay u qurux badan aabiyow qool caday aynu ku socona intay inoo jirtaa imika qool caday dee qool caday hargeysa ilaa wuxuu jiraa ilaa 400 kilomitir marka halkan aynu imika taagannahay waa uubaale waxaa laga yaabaa inay ilamaa iyo 8 mayl ee hargeysa u jirta ama 8 kilomitr ama 8 mayl u jirto marka waxa weeye way noo dhowdahay qool cadayna way noo dhowday toon baana ka sokaysa waynu sii marayna aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan idinka ballan qaadayaa waan hubaa in sheekada aabi aydaan ka xiisa goyn doonin sidii aan horeba u sheegayna uma yaraysto dhaqanka soomaalida iyo ka farenjiga iyo sugaanta soomaalida midnaba markaa safarkii baan halkii ka sii wadanaynaa de waa inoo qool caday wariya mustafa waa bal iska warama ilaahay nimcadiye reerku sidee yihiin reerku fiican yahay haha maasha allah goorma idinku dambaysay roob idin helaa maxalaytadan hadda waa tan xareedi meel walba wadhanay mustafa waxa weeye ninka reerkan iska leh waxaa joogta xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo weliba mustafa hooyadii annagoo isbarannay markii aniyo aabi aanu reerka shalay u nimi dhoobadana arkaysaanay gaadhiga ku taallaana ma aha untii roobkii maanta ee roobkii shalay markii aanu soo sahaminaynay halkan ayaa weli gaadhiga ku taalla waana astaanta barwaaqada marka dhulkuu rooban yahay ha deegaanka waaba sii qurux badnaaday sidii shalay ka qurux badan mustafa hadda ilahay baa wax nimceeya oo ka cagaarka imika isgooyey haya haya xaraaduna ay waran tahay ilahay baa mahadleh maasha allah shalayo maanta isbeddel baa jira oo waxaan ku wadiday ilahay baa raxmadiisa keeni karo oo nimcadiisa baa lagu reynreynaya labadan nina yaryar waa labadii mataana xasan iyo xuseen labadana xasan iyo xuseen waa mataana weeye weeye ninka kalena ninkana waa ninka kalena cabdirasaaq cabdirasaaq waayna mustafa isaguna mustafa mataanuu ku xigaa maasha allah maasha allah adeero iska warama soo looma fiicna waryaah soo ma fiicnidiin ninkan aanu shalay isbarannee waryaah xuseen soo adeer ma wanaagsanid haya haya xasan iwar adeero soo ma fiicnid maasha allah asalaamu calaykum haye iska warama soo ma wanaagsanidiin maasha allah waa hinda gabadhani waxa weeye mustafa xaaskiisa shalay way idinka isbartay muna walaalo soo ma wanaagsan idin ilaahay nucaadiye dee roobkii nooga kiin dambeeyey waa nimcaysateen dee annaguna waanu soo guuray sidii qorshuu ahaa
صدح مع المطبان ودي اللي دقرانينا أذيرو سكورن مقعا عوو ما شاء الله هيا هيا سلمون أكسنا إلهي قلدي سيدتي إن أذيك أنا مقعاك بحاولا رحمة رحمة هو رئيس ميدان أركن إن مركا برنامج كحوقيش رحمة إيه بكو سعون دونا منا أنا جي أبينا مرخاتبان ركن نقن دونا إن إيه إنت كلابا إن مركا دي أدي أدباء مهد سنتيهين إن مريمي ومصطفى هو يدي مريمينا وحي إن هدي الله كردقو إن قيب كو يالان دونتا برنامج كا يدو كو ورمي دونتا بالهد نلوشا ميغا سيدا إمي كيسو بدشي إيه سيدي واقي هوري إن مريمي أوسو تشوكتي نلوشو أي هانشرتي أورتي هم بانغا مغانا نغا قول ليدو ده كمان عنو رير سو قوري إن حمان تو أدبيو فربادانت هاي هاي والبال سرانغا شدو كرين ووحاد الكينا وقارا لاينا بو قرطا رير قورا جيا قبر سما تدعاني ووحاد الكينا وقارا لاينا بو قرطا ياد قد أحلي يبدوني يوهن قول ووحاد الكينا وقارا لاينا بو هنداي een abaari bergi dhowe dhacay ee aad ku xoolo ugu hoobteen imisa neef baa idin ka soo doogay waxaan uga soo doogay dawaadiga arkay oo saddexda lahaad iyo 23 riya markii horena arigiinno intu aha taa waxa ila taa imka hadaan sheegi lahaad ee arigaygu intu aha waxa bal mooday malaynaan ruwaad dhigayo kale halkaas aanu kaga raray isagoo farabadan oo 200 contender yahay إما كان وادي كاركيا لبدي سنوات مرهود ما نور الرئي ملا قلبت على كل حال أنت ساكت شوكت. المركا إذا هذا قصي بحيل اللي دي أبارة مياه. أنا إذا هيجي ريو وايد بدنا المركا لو سكت راي هسا يا شيء ذي هي وادي كاركيا صدق عن نف ياك شوكة بقى. قيلي نحقكم غي. قيلي واتني مكا روبك نير سيتشين مركا كل كهرباء سكوم بدنا لكن أبارة وحبا كم كم راعن أو ربان كده روح حقه سنور. وين سهلات قيلونا؟ قالوا ما بدنا وحويا عفر نيف وعفر هلاد واتي مركا اي سنة كلا برواق ورد عذي عبارت هاي كدب بيسو حلو سيدي وقسو دوغان سفيعا واتي وحان كوكولو انت يراكو سو حرده اما كوادقا اركا يا اخي انت ساك سو حرده عير بانو كلو لنا صوبك بانو كلو لنا هدي انو دايم كسنة حتى عدقا اغاكا سوريا يا واتاسو سوكو انت اللي قوانو كاسوريين كرينا هاي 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 ده ما شاء الله والله وايد نقول فيلين إلى هاي إن واتي إن قبله إن منا يرحمة إن وحيم كوتين أرجي تدنا ييجي إن كده بتجينا بل هذا سيد عشرة ذي وقاضنا يسموني أي إنه يجينا يسيد أي رحمة وبرايسو سيد أرجع لور راعو يي خاصة حل جراك له وحيابه الله سمعيو مركا ييجي إن كبير ينامك
aniga horta adhiga way isku key wara eeg yihiin maxaa ku garataa ma magac bay leeyihiin maxaanu yeedhaa haa magacyuu leeyihi iyahan magaca dumarka oo kale aan dan doona u bixina magaca dumarkii bay leeyihin haye ubax baa la yidhaayo laban baa la yidhaayo qol magaca bay leeyihin dan doona muuna baan u bixina riyaa qaar oo munayo munaa baan u bixisa munaa baan u bixina dumarkuun bay deela magacyin riyo iminka muno iyo raxma sidee baan u kala garanaysaa ayaga markaaba ku ima iminka riba ubax ubax la yidhaayo haye midna mataan baa la yidhaa mataanay ahaayeen ha iminka riyo badan baa hadaan iminka u yeedho markaabuu kugu soo yaacaya waa hadda waa inuu waxaa sameynaya ha qaar badan baa iminka hadaan iminka midbaa ubax ubax la yidhaa kowle riyo waa wanaa magaca lahaa haye iminka abaar baa abaartii baa laysa kuwan waa kuwii aydhaleen oo weli magaciide dee waa loogu maqan yahay imikuun bay dee kuwani magacyadii dee imikuun bay joogaan loo bixin lahaa oo abaartu ma riyarii kale ma dileen ha arigii kale abaar baa dhamays abaarta ma taqaana ha waa garanay waa drought abaar baa dhamays arigii kale ha kuwana waa ido weeyaan sidee ma sii tirisaa intaana guriga kasoo bixin ha markaad xareynaysana waad sii tirinaysaa ha inaa hubsatid ha waay oo imise jir baa ku bilaabmatay waxaan inaa adhiga ilaalisid todoba jir ayaa ku warabaratay yaalkan ugu weynaa todoba jir baa oo mankasii yaraa mankii la raaciyay haye ku raaci jiray dee dhul fog ha magaalkan weyba oodantayde dhul fog baan ku raaci jiray oo adiga mee kala jeceshahay adiga adiga haawan kala jecelahay baa jeceshahay kuwe marmar baan kan joono idaha amba idaha amba ri oo kalaan iska jeclaada oon idhahda anigaa leh idaha ha waa kuwe kuwan dusha madow leh iyo kuwa cascas iyo kuwe baa laxdaa madow oo kale imaka kan laxdaa beleg laxdaa beledi madow oo kale kan ha ayaa fiican ha amberi madow oo kale oo ma macaan yihiin maayagu waa isku midun waa isku midun ha laakiin adagaa iska jeclaaday anaa iska jeclaaday oo may ku maqlaan markaadmaka u yeedhyeedho ha de ha markaad imika kaali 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 tira way kugu soo yaacayaan kuwaasaa la qaatay ha way kugu soo yaacayaan laakiin kuwan oo kale way kugu soo yaacayaan ilaa tacad ilaa ta madow markaad kaali kaali tiraay geedkan madhax baan ka diiranaya ha waa markuu adhigu xasilo oo kale adhigii baa imika xasilay oo meydhihu waa ahay meydhaxa waad soo dilaacinaysa intaad geedkan goolka saa usoo sudhid ayaad soo dilaacinaysa haye deetana waad mulaax baad ka dhex saarsa jirif in jirifa baad iska tuurisa haye inta kalena waad ka dhex dilaacinaysa waad calaashinaysa oo maxaa lagu sameeyaa xarig baad ka soo haysa xarig ha daa doonto waad tidcaysa haye daa doonto caws baad waxbaa lagu waad soo haysa ha mba waad tidcaysa oo kale intaad calaaliso markuu adhigu kuu xasilo ayaad soo ahanaysa ma geedkan baa ha oo kan dhowba mayna soo jiidan karin may kan waa ood weyn ha waa arkaa saa ma karin haye waxaan soo sura hay markaad bee saa u diirto haye saa ma u diirtay ha dee kaayar xumaato qu dhiida
ودير ملاحين اسم ملاح وكله ملاح رواحي وأساس واحد كريه وصدير كاسو كلا دي كارف ما ها شوك أنا أكتو سيا السلامة تريم هيا ملاح دوا كاسو كلا ملاح سيد انك دير كاوين مكاره بيا هيا دير كاسو ساي سقر يوسا دير كاسو مارك واركا حد كلا دحبا حصا انت عصو كلا لا حدا كقوينيسا ها انت عصو كلا صلا دحبا حصا مركي عادي مركي عادي كبيرة دير ميرا ساسو كلا ها ساسو كلا دير عصا داسم قوات كتور سا انت انتان والا سكتور يا ها وخسارو داسو انتي دوا انتي او انت هو سكتور يا مروالبا هيا وات شلو بالا انت شلو ها وانت خسارة انت نو انتي لسو هاني يلا على شن يي حرق اللي قدي انا ولا توريا جيت بك ورسو ها انت سو انتي قد حايا حال هيدو بس كتورس انت جيت ولا بنت هاوس كتورس حمدت ان الدو دو كلي اي كورسا قالول بالك قالول قالول على سنسه هي ما حصن ماي وعاد السويس مركا تعرف هو داقي السويس مر ها با اركا شنالي ها تسس سوها تتسع او امسك باك دقي كرتا انتن ان بدن خرج شنشيا شنشيا ها سوسة وقع سوسة قشرة تما هلاو جبا إيجا ما سمعي ها ودي أسمعي إن أنتي نايم كنا جوسا بيرتاي وحنو تشوجنا دجان كقول عضي أو كونفورت كحجة مجال ده هرجيسة إلا أفرت كيلومتر إن دجان كنا نتشوجنو ودجان مك أديات برواقوا ان برنامج كنا وحتى برلوسيني سيدي نينتي لسعتي داوني سين مناشامع وغابر موردالا امدرك هيسيسى وودنكا بريتن دجن وحتى بريسي او نولوشي ميغا يكالين تابلو اي كجيران بريسي رحمه او قويس كان يدو كاترسن رمستافا ان هدبا هابلو امدوماركو ان كالين مغلي اي كجيران horena ay uga jireen nolosha reer miyiga Soomaalida en Maryama oo ninka reerkan iska leh ee Mustafa hooyadii ayaa iga waramaysa bal hadda in ay jiraan waxyaabo iska bedelay kaalintii hablo ay ka qaadan jireen nolosha miyiga iyo hadii isbedel uu jiro waxyaabaha isbedelay halkana aad u qodax badan marka mar dhawayd bay miday muday waa inaan aad saga ilaaliyo en مريم اد اسكورن ما شاء الله ان حبله اما دمركو ان حولها اي كقبطان ريرك ميغ ان ما جيران وخ اسك بدلي مك حبلي هوري عاوال اورن جيري ريركو اومن خردانك لبا ايغو دحاي ايابين سدحات كيما جيري انا غدوري انو كميدحاي كلكا سيدا علالدا داوتان عاوا سيخدان حبلي ايا سلااد لسوسن جيرو رسال اورن جيرو او غلا خولها ولي سوكا كا يغو دالن حدنا حريرتي بي هبي مالنتي سمين جيري هبي انكينا دوفيه كبيد بي فيور جيري قبلي هوري ما قرات ان حولها تشيغي سوردن دميغي لايم كبو لغا قبطا اي ماناي سمينين واي سمينيان علالدان حريرتي سمينيان كبدي بي سمينيان كبد وي كويسيان وخاي اورانيان سلادالاي ما كوغو سيلين ان غوي سخن غيال راغي يا مخاوش لغو سمييي سلادالاي ما كوغو سيلين ان غوي ويان واساسا تو مكرنيسان marka waxa weeyaan hablihi way sameeyaan imkaba hablihi aqalada la galiyay soo waxad leedahay wax isbedelo in naba dhacay mid hablihi sharafti sidii bay u wada hablahan imkana de iyagoo oo wanaagsan aqal maashina ma fiiqdi bay marayaan weel yar oo qubax wax lagu cunana way xalayaan ma garatay soomaad garan de wax ismariskoodi cadayntoodi oo de عدان كاد دكان كي يعلم بقاضني. هاي هاي. ما قرأت. هبلهن وحبا إسكبي بدلين. واي. مثل بحقها وبطنها تهودي. واي. هبلو حبا إسكبي بدلين. شقدو دو كده كده هبله.
واي مرك واحد لها هاي ميلمة ماشي مقالة ماشي مقالة كحكتو أيش بدل كوكب أيش بدل كوكب بدي ومرك ها والله فرها بضل فرها بضل غير كمية قوية قوية لي إلا مكنا ويا لا يا قبطها وحيا لا درهر والبصوين أنا وما شوكتو هاي صدق الله هبلي هول خلاها يا نمك ده هاد وحوا خبانا يا وحيا يا وقبطان مو يعني هبلي سوق قبطان مو يعني هوش كل الأيا قال الله دريا لطك كير يا رانا جوري قال الله رانا يا ده كشقي and هوين كوين أنا ذيك وخلاها هوين كوين أنا ذيك وخلاها أنا ده وحيد طلع هي وحيد تصالة يا قبانا يا نبي وياي هاي غير مي قال كسوق يورورا وياي ما قرطي سوغانتي مركه كبدها الله سمينا يا ها وحيابها كلا الله متكا ها دتكن دبل سيده مو هيا دتكن ها وي هيا كبد وا الخريا لو درس كا سمينا يو وا الخريا وي وا لغو هيسيا وي هلكا سان غرب ان انت قام با غربك كغا سو غريس كبد برل حرير ويان ما غرانيسا حارق عد حارق مدو شال اسبال مرينيا ما غرتي هلكا سا دبدت لغا سو اورينيا هيست كبدو كغا سو اورينيسا halkaas ay oranaysaa siixin ku yaal raagayo maxawsh lagu sameeyay salaada leeyay makugu salilayna gumeed oranaysaa garanaysaa haa awd laga keyay ala lag dheereey ilbari laga gaso uriyay bi oranaysaa way haa waatano timido tagina mayse matabad baan la ofri ma subag baan la siin bay leed baar qabwaasedo sariba mayne sagal jiraar irmaanay koron kor cunu mayno koron kor ku garuga koron kor cunu mayno kariba mayne karur geel ma la haya way oranayaan ha ma sha Allah halkaas ay habli ka qaadiyaan heesti waxa day sheegtaa sheegtaa een muddada dheere ilaahay cimrigaaga u raajiyay jirtay ha ee noloshii miiga ma dhaw maxaa ugu weynay isbedelay baad oran leey waxa isbedelay horta fudaydkan iyo xishoodkii dadka badankiisa uu ka tagay لكن حشودك دانت سوينا قحيقة تتكيان عايل وضع عايل حقا سوينا قحيقة حقا هودك سوينا قحيقة أنا قال كنا كنا ولدي أنا وصل سان كيم هاي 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 هذا سال جنولي أنا حشود صار قد نعم تجيت حقا يسكسو تكته وحشودة حقا سيكاشرت هكذا حك ليش بدلي دي وح ليش بدلي خرج كل كنا قط رجع وكان هبين ما أنتي نحولي دي هبين كينا دبدي ديدي هبين كينا ما أنتي نحولي ما أنتي نحولي ديدي habeen kina dibad deediday way soo hiiday habeen kina dibad deediday ninka yiri afar inaan baan leeyahay waxaan libu yiri inamada aan geela deeq way meel afar inaan boolaha ardaaga deeq dambaska deeq way ma lahayn halka nin waliba buuri daa antoobsaday iyo dambaski way ma garatay ninka afar lahana intu reerkii rarubana im kaalka ka muuqda furay aya afartii inaan ba israayno dhimbiriyaal meel laga halkaas ay wada jaadoonteen oday geerkii wariyay xayo waaban way uu qararay wax reerka kulliba way la rogayaa anaan rogo uu ka daba tagay kolku ka daba tagay isna chat soo qaatay aanu cunayntii inamadi uu garab haa kolku uu raamsan yahay reerka aan rogo inamadi kolki ba yaaceen reerkii qabteen marka hawshii dumarkay ku wada hawshii dumarkay ku wada dhacaysa kolka ma garanaysa horta ka ma jiro rag anigu deenin amal alaam kasoo baxa oo culuun leh oo rag gaaday imi wax kal garan iyo magaalada jooga mooyaane in dhaxaad kana dagbaysa luuq ay ragii kaanka aha sharaf male en sidii aan maqleysheen een Maryama waxay aad uga hadashay in ragu ay kaalintoodi gabeen nolosha miiga markay timaado een Abi Chama oo isaguna aad iyo aad u yaqaan nolosha miiga iyo magaaladaba ayaan waydiinaya balarinta sabanada dambe aadka loo sheego aabo ee ku saabsan in ragii ay raabsanayaan oo xoolihii iyo reerkiiba ay dayaceen waxa ka jira hadaynu ragii hore eegno oo aynu dib u milicsano ragii hore ragii hore baahidiisa yarayd way baahida yarayd wuxuu u baahan yahay ba yara qofkuna de baahidiisa ayuun ba dharkan u gashay oo ahaydo oo ku joogay uma garan saaho ku filayd marka ninkaasi dharkiisuna laba goocad cad buu ahaa in indhihiisuna way cadcadaayeen ilkihiisuna way cadcadaayeen aanuhu dhamaana way cadcadaayeen allahumma salli ala muhammad cadayga ku cadayna yara galool buu ahaa oo cadaa wuxuu u baahan yahay ba intiisa aan ay heshiis ayuun buu u badnaa berig hore imikase baahidiiba albaabo badan baa la furo baahya ayay nagu soo furmay marka waxa weeye baahida inoo timina waxa ugu daran oo ugu daran oo ugu xun baahida qaadka shayga qaadka la yiraa waa la wada raamsanaya waa la fadhiyaa waa la hurdo waqti la hurdo iyo waqti la raamsanayo iyo waqti la warwaraayo
iyo waqti la xiimaayo muddo qof inuu waalan yahay ayuun bay uun u qaybsantay ayaa waqtigii uu ninku u qaybsamay marka maasha allah waa jiraan rag nuuraya oo sharaf loo reerkooda ku filan oo shaqaysanaya oo shaqaynaya oo dadkooda u shaqaynayana waa jiraan dadka fadhiyana waa ay jiraan ninkii cabdillaahi cabdishubeyl la odhan jiray ayaa ka hadlay waqti dhexe oo aan ahayn dee waqtiyadan iminka ayaa yidhi dowr hore waxaa jiray wiil doob ku gaamuray oo hawsha loo diray weligii aan daalay kuwa sigaarka uu dilayo dacas iyo surwaal xidhan oo duhurkii markay tahay dawaqsan baa ka daba yimi buuri marka ana waxaan lahay qaar fadhiya uunoo aada moodo ma garanaysaa labadoodanoodu kusoo eegayaano jaadu cunay ha ayaa ka daba yimilai sheegay in badanaan hore u maqlay in iskada reeraha waxay ku taraan ay dhibaatoba iminka ku yihiin raggii waanka oo xoolihii la odhanayo aaba qaatay dee waa saasoo maalin aynu dhagax dhigaynay meesha la yidhaahdo ina guuxaa ayaa berkad weyn oo la yidhi xagga etoobiya laga sameeyo weyn oonu dul marray eesaan ka qaylinaysa oo ceed ahaysa ayaanu yaabnay deetana dadkii baanu weydinay oor waxa eesaantani hataabanina baa waa lagu riteeyey arigoo daaqaya ayaa lagaga ritayey oo godhowbu ninkii lahaa wibanayaad oo isaga kala baxaye qaadka iyo alaabtaas ayuunbu ku bixinaya waa qaadreeraha de waxay hoynayaan oo laynoo sheegay goor dambe ayay soo hoynayaan waqtiga yimaadaana saqdhexalgeeba intu soo hoydo inuu haddana markiiba jiibsado oo uu dabeetana maalinnimadkiina uu sugaynta qaadka imanayo marka noloshiiba inay naga qaldantay ilaahay ay noo toosiyey adduunweynuhu waxa jiray baleegay waqti la ogaadhsan jiray baa jirtay oo waqti xoolaley baa jirtay oo beeraleydii waynagan marayno dad badan baa beeraley noqday oo noloshii weyneyd ee industerialkii waa lagu socdaa inaynu diyaarada samayno oo inaynu kor u kacno laakiin waxa weeyaan raggii ni diyaaradaha samayn lahaa ee hore u socon lahaa ayuunbaa fadhiya ilaahayna fadhiga hainooga kiciyo dee laakiin haddana xoolihii wixii abaaraha kasoo doogay waa kuwanoo waa fiican yihiin reerihii bay la joogaan oo waa la foofinaya iminka degeel oo kale yaa raaca hadda haddaad leedahay raggii waa daabsanay horta geeli wuu yaraadayba waabuu iska yaraadayba geeli geeli raysime ahaa ee aan dumarka laga durkin jiray reerka laga durkin jiray ee inta marna hawd iyo dhulfa ku maqnaan jiray ee u socon jiray boqol boqol geel laba laba boqol oo geel intaasoo raysimaa loo kala qaybinaya ayay u kala qaybsan yihin iyo reero ayaa loo kala qaybsan iyagoo dusha ka wada reeraba haddana ay kala qaybsanaayeen markaasaa intii wale ee isku sii raasiba intay meel degto wadaagaa samaysan jirto qiimay lahaydo geela rag raga ayaa haysan jiray heesahoodii baad ka garanaysaa kaalinta cillaan ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaygu cisho adaygu cilaalay imika qof odhanaya ma jira waa ragga wada fadhiya laakiin nasiib wanaagga geelibaaba yaraaday oo madhado xoogayga hadhayna dee fardaala iyo deeq iyaba inoo ururiyado caanahaynu ka dhannaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay mustafaan u tegayaa oo isaguna ah ninka reerkan iskale aanu la joognay martidaa noo nahay mustafow aad baa looga dayrinayaa kaalintii ragga adigana waan ku arkayo maanta reerka kamaad dhex baxeen raggii mooda saasay noqdeen ragga iminka jooga dee waa iska wada howlgab isagoo ni waliba iska mashquulsan yahay uu ku mashquulsan yahay geedkan qaadka la yidhaah uu fuushan yahay haba yaraatee dee halkuu ka caraabilaana uu marka subaxii yimaado uu howlo badan u qaban lahaa halkaa ay dee ka seegeen oo markaa uu qaadkan ku mashquulsan yahay qaadkaa u cunaya ma wax kale de naftiisa waxu tarana aanu cunahaynin laga yaaba habeenkii saqda dhexeen uu ka baxoba guriga oo ka baxa tuulaha isagoo ama toos shirshidanaya ama guuro gelayo deedna harreer iska eegaya sidii tuug la qabtay waxaa kaloo aan jeclay mustafa inaan ku weydiiyo mas-uuliyadda qoyska soomaaliga ah ee reer miyiga imise jir may ku bilaabantahay oo ilmuhu uu hawsha guriga kaga qayb qaata wuxuu ku taabad qaadaayo ilmaha yar ku raaca gaala maqashoo kale shan jir arigoo kale dibadda oo foofaa ilmuhu ku qaada sideed jir waxaa lagu aamini karaa wadaanto kale ama berkada maru ka dhaaminayo kale ilaa afar iyo toban jir ilaa laba iyo toban jir ayuu wadaanta ku qabanayaa de marka kale uu mas-uuliyadda qaadana waa markuu reer yeesho nimba suu arkageela iyona markaa ninku qaangaar yahay la dhaahdo isaguna de qaangaar yahi muu geelana isaguna ama maali kara ama hashii laabi kara marku ama qodaxdii ka bixinayo kale ama wallisayo oo kale hashii toojadaheed uu xidhayo oo kale dabardabeedka wa la dhaa ku xidhayo kale hashii toojada oo kale cararto kale waa nin markaa xoog leho xooggiisu markaa waa qaangaadh waa ninka la dhahdo dabadhoon markaa uu ka yara baxayo geelu xirinaya marka mas-uuliyadda waxaad leedahay shan jir laga bilaabo berigii hore ha imika laakiin dee ilmaha ila shan jirka meelaha taagan wadooyinka waabuu kaa ilbaxsan yahay oo kalug bixmaysi
كيمكا وقت كيمكا التاجنيه ان واتاي ان حقيقة دبر روب بايسك سوق بصدي ان ولي بروب حوق لويق يهي روب كاسي مصطفى انت وين او جرامك روب كاسي مكا ودو يهي وحينو جرامك ان الى ايو ان وحينو جرام الى ايو صدح ميل بينو جرام dawaqis walba maqlaya dawaqis iyo walba maqlaya imaka waan leerkiis ma kuwa oo amkayna hayba dibic uun baan ugu dhacaya marka waa inaannu xagga guriga u sii dhawaano roobkan ku cabsi qabnay waa ka soo shuxay dibiciisuna xoog buu leeyahay dumarka xaggi aqal Soomaaliyeed ay ku ordeen annaguna gaarigii baan maceen bidnay gaarigan markaa ka jirsanayna roobka arigiina hadii halka ka arki kartaan wuxuu ka jirsanayaa qaar ka mid ah geedka hoostiisa een waadigi waa weyna weeye een ku yar yaraay maqashi iyaga waa laga soo xareeyay marka arigi waa weyna geedkaas uu isaguna jirsanayaa adeega Telesom Cloud waa adeeg ku tusaya tiknoolajiyadii u dambeysay ee Telesom ku hayaantay 19 sanadoodna lama tiigsan karaayo adeega Telesom Cloud adeegada Telesom Cloud waa tiknoolajiyad casri ah oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulida barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shaqsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay'adaha. Uma baahnaysid qalab gaar ah oo tiknoolajiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu suurtagelinayaa shirkadaha iyo hay'adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqeynayaan markasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casri ah oo markasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali kareysid. Xogtaada oo ammaan ah, kharash badan oo kaaga bixi lahaa inaad si sameysato oo iyaguna ka yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u helideeda haddii aad backup u baahato oo mar walba ku diyaara. Adeegani waxa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha wasaaradaha iyo waliba shirkadaha tiknoolajiyada ka ganacsada iyo sameynta programyada iyo wixii la mid ah. Hadaba adeegan iyo tafaasiiltaasi ka badan ba kala xiriir ciwaannada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan. waxa weeyaan geela qolba horta intii dhex joogta raacda sax aan baha yaraata aan baha badnaa aan baha badnaa ima ka geela batana laban baan kula joogna geelu marka uu soo dareero xiradiisa ka soo dareero wanaagiisa marka doonisa inuu ka cararin waa inaad geela si wanaagsan waxan ku dhabaa ugu soo rido halka la doonaysay marka aad damacdeenad kiis marka dabeena dhabaa si wanaagsan ugu soo rido baashaasu ninka raacaya ninna dabadu ka raacaya hadii baasha kale uu ka baydho kaagii dabada ka wadaba ka wareegayo kii kale uu soo wareegay dabadiisi saamuna geel uu kala xadin dabada dabada ku soo rideysa sax dabada marka dabada ku soo rideed keyntii aad ku waday aad geysay aad u qasti lahayd geeri dabada kii baashu uu soo socday kanu eeganay madaxibad ka wareegaysa waa soo dabalsa kii kale madaxibu ka soo wareegay xaggii dambe waa ka wada timaaday marka madaxiba isugu timaadeen woohbaad oranaysa geel woohbaa lagu xasiliya woh marka taa inta uu ku xasliyo woodaasad kula wareegaysa marka dabadna geeli soo dabaasho ee aragtay geeli dambeyn ku xasilay dabadiiba geeli uga wareegaysa war raacitaankiisa dabadiiba geeli uga wareegaysa inay wax kaan noqdeen inay xaqii dambe xiradii wax noqdeen dabadiiba kaga wareegaysa geeli dabadna sidaasad suud woodo haysad ku xasilinaysa waxa day jiraan wax ka yar magaran saade hal yar iska fidmo walaahay oo geeli marka ka dhex dhacda ishaad marinaysa haashii dabeena marka saa u shoo marsa dad artaashii inuu ku dhex jirto geeli dabeena sidii baad ku xasinso booho baad oranaysa raacitaankiisu marka waxa weeyaan waa ka mar uu hawl badan yahay baa jirta oo kaliil tahay saacsi saacsi uu geelo saacirinaayo marka uu saacirinaayo geela waxa weeyaan mar qura waxan ku dhig ka fariisin may sida qasab baad ku celinaysa haashiisa dheereysa seeta hadaa haysa waad ku xiranaysa marna ka fariisin may sida ha
marna waa taa marka labada hore markaan kugu celiya dee hadduu kuu xasilo markaa geedkaas ka yar fadhiisanaysa waad u yar hadhgelaysa dareenkaagu laakiin nin shaqaynaya ahow haddaad laakiin markaba aad dee iska seexday geeli oo dhabayna waxa weyn caawin baad leedahun waxya geeliinya way iga caraba been baad sheegta xilli muu kaa lumay looma baahna dee waa inaanad been sheegina inaad tidhaahdo war geela aad ku wareegto xilli sasaarta wixii ilaahay kuu qadaray kugu yimaada war geela waqtigaay waqtigaasu iga lumay baad leeda kaasu raacitaankiisu waa kaaimakoo kale waa iska fadhiisan karta waa xasili waa geelan bana waqti waxaa jira aanad kaadida kaadida aad is odhanaysa qof dadku aad odhanaysa talo sara jooga maiskaga kaadida yaa jirta markii wax kaa lumaan oo kale geela mid kaa luma ama kaa haro sidee lagu kala garanaya waayo anigu iskuu keebada egyihiin waxaa lagu kala garanayaa imaka hashaasu iyo hashanu maisku midaba maya waa kala mida maisku ayniba maya tan iyo qaalintaasu maisku midaba mise isku ayniba may qaalinkaa qaalinka iyo qaalin aan ku tusi doono hoos uga sii yar aduu qaalinka iyo midka ka sii yari ma isku midaba ma isku ayniba may adig iyo cabdihereer imika miyaa laisku keen qaldaya waxa weyaan xoolo saasan isugu ekeen markuu qofku ku dhex celaashu waxaan dhexdiisa au dee qabatimo laakiin marka aad ku cusubtay dee kulli waa laga yaabaa inuu isaga kaa yar ma garansa dee neefkii aad umaad kala baro geelibaabaad kala garanay dee waxa weeyaan markaad xoogay joogto waad kala garanaysa tabtaan dadku isugu ekeen buuna geelina isku midaba ahay isagoo hadday isku awr dhaliya ood garanaysa inuu awr wada dhalay haddana isku mida maaha markaad u fiirsato markaad u fiirsatowaa marka matalan imanka aabbaha sow waxaa laga yaabaa intaad tihiin dee sow aabba un idinma wada dhalin awrka geela aabba wada dhalaa la yidhaahdaa awr dhali geela aabba wada dhale sanadkaa ku dartay kan oo kale waan rguf wada dhala kal dambe haddii ilahayna gaadhsa markaa geelu isuma midabeeka marka dhexdiisa barata ee joogtana hal walba midabkeedu waad garansa imaka anuu anoon tirin markaan soo caraamino walla anoon tirin baan jeekinka ku soo saaray hasha iga hadhe waayo qaybba dhinac bay aniga iigu calaamadsantahy intii aarana intii hala waaweyna intii hadhaayogu ahayd waayo hadhaayogu waxaa la yidhaa hal gaabise baa jirto had iyo gore geela marka la caraamiyo geedka ku agagasta oo iska kaa yar eegto kayn iskaga kaa gudubta hal waxaa jirta geelaba ka dhex booda hal baal isu socoto geelaa diida dhexgelkiisa cidhiidhiga inay dhex garowaxaa ku kalifa waa dabeec ilaahay ku abuuro dabeec ilaahay ku abuuro dhinaca inay baashaa iska martay doonaysa hal waxaa jirta sidaa dadkoo kale ishaada intaa iska egtay geedka isku duugaysa oo doonaysa inay daaqdo gabashani ku jirtood odhansa waxa weeyaan haddana waa neef xoola haddana tabtii dadkiiba ku siyaasadaynaysa waxay igu qaadatay waxay igu qaadatay imaka aynigayga waad aragtaa dee dhabankaygu ka muuqda waxba anu ku odhan maya gugaasan qaba soomaali baan doontan waxbaan kaa yar qarinaya ilaa maalinka aan maanta joogo iyo ilaa waxaan kuuri intii aan ka gaadhayay waxaan kuuri ilaa sideed jir aan ka gaadhayay iskuul kaleba dee maan baran wax kale maan baray geelaasunba aabahay lahaintaas baan ku dhex jiro iskuul kale ba aniga layma barin jaamacad kale layma barin geelaasun baan ku dhex jiray waxay tartaa hasha kaa hadi lahayd had iyo goraalo koorta waxaa lagu xidhaa amba hal rimano foolan soo isleeda way kaa fool halaabi oo dhow amba waxaa lagu xidhaa hal hadhaayowa amba waxaa loogu xidhaa geelu ha isugu kaa dhegaysta markuu dee banaankan oo kale awna juuna kaymaha adagoo kale imaka kaymaha foorka oo kale kula galo hashii waxay odhanaysaa wallahi waa kan geeli daaqaya marka koorta dhodho maqasho tiika inta weyn ku dhex jirtay dhegta u dhigaysaa waa iska daaqaysaa haddii laakiin geelu bilaa koori waxay odhanaysaa keligaabaa meesha daaqaya amba saddexdii nano hashi way dusaysa oo geeli kale wuu tegay markaa faa'iidooyinkaa badan bay leedahay koorta yad qodaxlayo gudun iyo hangool waa waxaa
waxa